halkani waa RTN. Kulan wanaagsan daawadayaal halkani waa RTN magacaygu waa Intisaar Saalax Hussein ku soo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo hadahan aad uga barateen telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi daawadayaal waan idin ka raali gelinaynaa waqtiga yar ee aan dib uga dhacnay barnaamijka caawa waxa caawa barnaamijka martii ugu ah Faiza Cabdirashiid Cabdi oo ka mid ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Faiza labada kun iyo lix iyo tobankii bishii sagaalaad lix iyo labaatankeeda ayay shil gaari waxay ku gashay gobolka Shabeellaha Hoose oo dhaawac uu ka soo gaaray waxaa loo qaaday dalka Turkiga halkaasoo xaaladeeda caafimaad lagu dabiibayay isla markaana dhaqaatiirta Turkiga ay sheegeen in markaasi xaaladeeda aan waxba laga qaban karin ayna u baahan tahay dhakhtar dalka Jarmalka waxay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya ayaa waxay u sameysay Faiza ballanqaadyo kuwaas oo ku aadan si xaaladeeda caafimaad dowladda ay uga caawiso dowladdu waxa ay ka ballan qaaday in markaas ay u qaado dalka Jarmalka si xaaladeeda caafimaad ay u soo hagaagto haatan waxay ku sugan tahay dalkani Kenya waxay nasiib u yeelatay caawa in barnaamijka ay nagala qayb qaadato waxaan doonaynaa inaan in badan ka ogaano nolosha Faiza Cabdirashiid Faiza Wadani iyo sidoo kale halka ay marayso xaaladeeda caafimaad iyo waliba dalkani Kenya marka ay timid waxyaabihii u suurta galay iyo dowladda Soomaaliya waxa ay ka caawisay ilaa iyo hadda Faiza marka hore ku soo dhow barnaamijka Sooyaalka Nolosha ugu horreyntii aad amaasan tahay Itsaam xaqiiqatan waxaan ku faraxsanahay horta inaan caawo martii aan ku ahay TV-ga MTV runtii marar badan waa isku dayay yani in aan bulshada si live u soo horfadhiisto imi suurtagelin laakiin caawon ku faraxsanahay inay ii suurtagasho in aan bulshada Soomaaliyeed iyadoo live la iga daawanayo aan soo farfadhisto waxaan u mahadcelinayaa RTN TV oo yani garab fiican yani kaalin fiican ka qaateen sida adigoo kale Isaam walaashayda iglan ayadana runtii kaalin wanaagsan ka qaadatay horta aad u mahadsantiin marka hore waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhammaan ummada Soomaaliyeed meel walba ee adduunka joogaan runtii waxaan idinku salaamayaa salaanta salaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waad maasantahay Faiza annagana waan kaaga mahadcelinaynaa sida barnaamijka aad nagala qayb qaadanayso caawa waxaan rabnaa Faiza caawa barnaamijka dadka daawanaya wax badan inay ka ogaadaan noloshaada aan ku horeyno halka aad ku dhalatay iyo xilliga aad dhalatay ugu horreynta horta maasantahay abaa insaan aniga waxaan ku dhashay horta gobolka Banaadir qasatan degmada warta nabad aan ku dhashay waxaan dhashay sanadkii markuu ahaa 1996 waxaan ku soo barbaaray degmada warta nabada waxaan intaan kula soo ekaaday degmada warta nabada runtii waqtigay inta badan waxaan ku soo qaatay magaalada Muqdisho waxbarashadaadii Faiza runtii aniga waxbarashadeed ilaa iyo high school-ka waxaan uga baxay magaalada Muqdisho jaamacadana waxaa waayay jaamacad ba yani sanadkani ay ahayd qorshayga goor maad ku biirtay Faiza ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed goor maysa kugu dhalatay inaad markaasi ka mid noqoto inaad noqoto xubin ka mid ah ciidamada xoogga dalka horta ugu horreyntii abaayo maasanta aniga waxaan ku soo biiray 2012kii tabiyaqadiisii runtii markaan ciidanka ku soo biiray waxaa igu dhiirigeliyay yani ama ii suurtageliyay inaan ciidanka ku biiro ama aan dulka hadda ciidanka hayo cabdullaahi cali caanood qofka ugu horreeya seerjid igu soo dara isagoo ahaa waqtigaasna waad dareemi kartaa xaaladda waxaa waddanka uu ku jiray oo aad u adag yacni markii qof xataa askariga markuu xataa la hadlo waxay ahayd la ugaarsan jiray runtii waqtigaas aan ku soo biiray ciidamada waxaad nooga warantaa xilligii ay yacni noloshaada dhibaatada ay soo gaartay waxaad ku sugnayd gobolka Shabeellaha Hoose ma waxaad ugu sugnayd shaqo markaasi aad u haysay dowladda Soomaaliya
adigoo shaqo kugu jira iyo dhibaatoodan ee maanta kugu dhacday ku soo gaartay ha horta aniga waxaan ka shaqeynayay hoggaan la hoggaanka aan barista waqabilsana biometriga iyo registrationka in aniga waxaan ka shaqeynayay waaxda registrationka iyo biometriga qabla ka shabalada hoosena maalintii aniga shirkan isoo gaaray waxaan ku maqnaa in mushaar bixinta ciidamada in waxaan baxay maalinta talaada ee ahayd taariikhda 22 December in sanaqadkii markaan hooshi soo dhameeyay han ka soo ambaxnay yani xaruntii aan u soo socono magaalada Muqdisho aan horta waxaan ku galay wadada excellent iyo baladoogle iyo ilaama Muqdisho inta u dhaxaysa waxa waa iska riski badan tahay waliba baladoogle ilaama walaweyn afgooy inta laga soo gaarayo waa markii yani oo wadada dhan wax waa meena kaliya oo iska adag tahayba alxamdulillah ilaa subhanahu wa ta'ala halahan igu ekeeyay waxaan wax iska qoranay ahaayeen oo yani ma baahanba wax oo ah ma qornay la marii karo oo qadar ilaah alxamdulillah halkaas shilka ku galay kadib waa la qaaday waxa la yeelay garoonka baladoogle isla markii waxaa la dalbay diyaarad loo yaqaan diyaarada helicopterka waa la soo qaaday xalana la keenay xalana markii la keenay waa isla markii xalana waa xaaladeedii qiimeeyeen xaaladeedii waa arkeen inay tahay waxba laga qaban karo isbitaal dig federaal la keenay markii scankii iyo wax walba la imariyay waxay noo cadeeyeen dhaqtarka dhaqaatiirtii Turkiga ahayd in aan mar inaysan waxba laga qaban karin. Alxamdulillaah isla markii waxaa kaalin fiican ka qaatay taliyaha ciidan amaanduulkii hore ciidanka xogta halka Soomaaliyeed jeneraal Cali Baashi qaar Allaah si taliska ciidanka goodne runtii aad ay ugu kiceen iyo gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahaayeen duqa magaalada Yuusuf Sheikh Yuusuf Madale oo runtii asigana kaalin aad u wanaagsan nolosheeda ka soo qaatay walaay kadib Turkiga Allaah ii keyay qarashyadu badan ay ugu baxay qarashkan waxaa bixiyeen yani ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed oo runtii is soo xilqaamay runtii kaalin wanaagsan ay iga qaateen nolosheedii intana maanta aan haystana ayaga dartood aan ku soo gaaray Ilaahay qeyraasiyo dhaqaatiirta Turkiga waxay ii sheegeen agtay 12kii bishii 12aad in maaragtay xaaladeeda ay ayaga halka inta yani inay soo fadhiisiyeen markii qalinka laga sameeyay ay xaaladeedii ay noqotay in aan soo fadhiisan karo then kadib waxay ii sheegeen markii intaan ka badan waxba ay ii qaban karin horta waxaan Ilaahay ku shaqaleeyay anaga dadaal un baa raadinaynaa laakiin waxaan wuxuu Ilaahay ku shaqaleeyay haweeyaan waa soo noqday subxaan imaaday 20 Maarso aan wadankii imid waxaan la kulmay madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha ra-iisul wasaaraha gudoomiyaha gobolka Banaadir xildhibaanada intooda badan aadaan u wada kulnay oo ka mid yahay xildhibaanada aan la kulmay yacni ugu sarreeya ee gudoomiyaha ku-xigeenka aqalka sare Mushrab Qaari runtii madaxda qaranka oo dhan waan wada kulannay abril 12kii abril waa maalinta xuska ee ciidamada militariga waxaan meeshaasi aan yacni ballanqaad iiga sameeyay madaxweynaha federaalka mudane Abdullahi Maxamed Farmaajo qeyr alaasiyo wuxuu ii sheegay yacni in maaragtay xaaladeeda sida ugu dhaqsiya badan wax looga qabanayo arrintiidii waxaa la wareegay ra-iisul wasaaraha runtii ra-iisul wasaaraha uu ii dadaalay oo dadaal badan uu ii sameeyay maantaba inaan nero imaad isaga ka shaqeeyay yacni qofka bini-aadamka ah markuu naxariis leeyahay ama kuu damqanayo waa dareemi kartaa ra-iisul wasaaraha runtii markaa in si soo hor istaagno mararka qaar xataa ma laga yaabin indhaha imuu dhammaystiri karin markuu arko xaaladan ku suganahay yacni wuxuu sinay indhaha igu dhammaystiri karin waxaa ka mid a markuu arko kursigan ku fadhiyo iyo sidaan ahay xaqiiqatan ra-iisul wasaaraha
أود مالان إنه يسي في ريو عاد بقوه مالا إن سانقادن سانقاد كان يهرت إلهي سبحانه وتعالى إسكله إن رئيس الوزراء إن بلن كي يقاضي يعني ولي يما وضع حاجة عين مو ما ديه كره هذا عبا مش اللي يقول تلا جلي أما اللي بلن قاعدة جوجا لكن ده ذلك ده ولا وشرة كنتي قدومي بارمان كما قريتو سوسو حلقامي إن مرت أكيس كي حاليًا تن حدنا إن أرنتي حكم درجة الوزراء لوريكتي إن مصير جمال أو إن سفير كي كي أفريقيا الصومالية أو هذا أهو سيرك قرشين تا أرنتي كيس كي هذا سك صحق عن تو هايو إن وزير كنا أرنتي قف آدم ونكسة ماي ما أنت نروش شيء ده يوم هاي ده هاي وح ولا بيتهم أيها كفارة قاري إن رنتي ما لندويت عن تجي دكتور مركي عن السيري يعني وصل مالي مال مركي لده عافية مدهان والله والله سريع وحن تيجي دكتور وكينيا وتشوف دكتور عدانا إن حالة دي بان ربي إن سوء قاعدة ما دام عمرك أن تركي كي ما ناي بخلك بتضبط إن شن أنا ها دكاتير تمركي أركين وحيو جوابين هلا أنت كم قنيد هلا هسان نقني سوء يعني وقتك أصلاً كعنا أنت أجرت ما هنوحس كقرن واي ما كيري وحي هور اللي قصرو تجي يعني وح حتى أنا أبا هنا هاي يوح يقدر من إيش هذا لما دكتور كي واسفي في رشين وحالي بقول هاي صالة للساري والإقيقين بي حالة دي دا باريطان لو سمعي إنه هو يقول هذا دكتوركين أنا يا سمعين كرنا وحبدا نلوش هذا وكيف دي لكرنا لكن بقول كي غلباتن أي مريسا قف كبينو هذا كامر كي لده يعني أمركو خوري تطواتن شانا أهيد مركي لده برسنتي هذا نتواني برسنتي ناعتاحي يعني قف كون مرال كيسي بس بدلي يعني لكن الله سبحانه وتعالى مش وقالك أفكي سكيري إلهي نو جوجي أكتي صحبة كما أها يوم السكين وإلهي حالك يبدله شو أنتي وان حما ذي يعني قلبي وإدم قضي وحبان طريمي لكن اسكو ما نسي بدين ولاي رقدرك مركو داب قلقي بلواتنا تهي ويدي إلى سعطة ولالكي إلى سعطان فقا أيقين مرق إسترينسيين فاملكو حاكو سوكر داي مرق بدن يعني رجدي أي لها أيين إيهاميق إيكو تاقناي فقا وحبا إسكديمي إن رونتي وحون يقو سي درحتا دكتركي حادي يعني سي سعانين حال آذان سيدا دكتر في عنا آذان لكو لمن وحال دا دكتر عن حلوغة قبان اسمع أنا دارينسين الحمد لله وأنا يمدون قصة تجد قطركي لببري كده وأنا حنوس صدقين سبتالنا ربي عندي جلي فرما الموضة كجري إن رنتي وسفارة دي أنا كنا قضي أني وسفارة دي وحنقولي أرنتي ده حقي أمريسا قص إن سفير كذا مش عندي علي بجدي وحويش هاي إن معرفتي حالة دي ده حول بيته هي صورة ما تيجي وحير قدمي لكن أو شيء إن معركتي يجرين دكتورك يقابل لها إن قرشات أو شيءتين نوحين أي شيء إن دولة دلوقتي دري فرينتين دولة دلوقتي سوق عيو هرجعنا إن شاء الله تعالى إن معركت رئيس الوزراء أما مثلاً هذا أركان فرينتاس سفارة ودرتي سدوا أي شيء على بقدي إن معركتي إيجاري دونتو إن هرتع عافية ما تكون مهم ويان انت انا كو هلا يا بشال ما هي سنين الحمد لله انت انا كو هلا يا بشال ما هي سنين الحمد لله ان حالها ديمنه واسكي من دونتا وحانا لو سمرين وانا لا دول قادنين لما غيرو وفك بين عادينك وحا ونكسن انه ايمان لي حي ايمانك سان وحو البلغو غاري كرا ان فايزا اد مدو ما سنت ايرنتي قفك بناادنكا مر ولبا وحا فيعن ان يعني ايمانكا ومركاس ايمان ليه اسلام مركانا قدرته كو كلسون يحي سدا كا موقته
بنا آدم كورنا هذا إسكو كاتجان يعني وحبكم ما خبنا كران إلا إلهي وده هو سيد حديث كصحيح أو رسول كالجوري أها هذه بنا آدم كورنا ما أنت إسكو تجان إني يعني دباتكوا جيستان كوما جيسن كران إلا يعني إلهي وقدر ما هني دولة الصومالية سيدا كده واجي سيد دال بدن أي وضع أو أنت هذا عفمات كه كسابسن أنا قصده كلو حنا ولا لها الصومالية دي لهي وحنا كعبرينا عفمات تامة واحد يشكتي إن يعني مركات تكتي دقاتير تقال لحرير تقيني كودهين ان بقل كيبا ان لباتن اي رجادو تهي او نوحي اي تضباتن اي الشن انكستو واحو البيلا هي حقيسة اي كحوب ميهين ايهين يعني واح قدران ان لباتد مركاس اي كاسو شيغين اي كودهايان يعني بقل كيبا لباتن واي اي كودهايان او سيتوس اي يعني ميشا اي كدهايان لبكا انتاسو ميشا سو كجرا اي كودهين هالكي ايهد ان هورتا مهم بدوغان وحتا نيرفها قفكه بنو هذيكا وحو كو او ودو كو رقاقا و نيرفيسا اني كو حان كجاوي مركا ورت سبينال كوت كام لاف ابرتا ان وحا وخي غارين حنغولها يعني حنغولاي مغو ان ايغ دمغو ان لكن لفيه بربري عاشر دح دافاي وا ويغلغلين او ويدلدلاشين مركا وحي ديهن دمهيسس دعان ملهين هاد حنقوليه ميشودي أدعان كبلاوي يعني مر هذي ميشاسي دعان كبلاوي وهي هالصوت إن دعان كس دماغه والله فاكر كل دماغه هدوني يعني ميشاس أنكون أغلقف وحفا أنا ترينين لكن أنتو دعان كاسي أوجرو وتاعين هاي وحبضنا عليك قبنا كرا لكن مهم ده حواي إن دعان كاسي هذا الحمد لله حقا دوين يري رئيسيا لكن دعان كاسي أنتو صعده ولف تكون صعدة لحليدة وحبابا أيوه يعني رجال يرتاع عنها مركادو إيشك دعانكس إنه نص وقتي بدن يعني وقتي إلا ما ذي لو بالسدح بالكذب وهم أقول واستاجو بابو هلا هو دعان وده دريرة ما هو وحير يعني مرك ما ركت ديك كل اللي هو كليته وسمي عش قصدي لعنك سمرك على دقن إيتها أو تا أو لفظ لحدي ذا مرك النرفة هني أو لغها أي جنب حواي كوب أو يعني هذا لغه ودي ذا يعني ومرك قرو كلالة يلنجرين هذا وحي يقدم وكتبه تاجين لغة أول مرك أكسس كلي سمينا كليته أو لصال لابو ويسعدين جرين هذا هاللوكتان أو بالحدا حقا سعد علنيس لكن لوكت مدكتا شقد ويديس ميس سعد علنيس مركا أول رجدة ينيد تروح هذا لبض اللغات مركا شقينا وحسدين جرين حقا وصافي عن عندهن تا لكن مدك مدك مركا شقد ديسي تيك على كهرتي والله ما قرنا أي حالة دي لكن إلهي سبحانه وتعالى وحول بكوين أن والله ما تنتهي أن فايزة أن إلهي سبحانه وتعالى هي وحول بقدره أن وحول بوقف كبني آدم ككل عاين ويقدره أن ووح إلهي حق إسحاق حكمنا أمر البو أن أنو إيمانه أن يعني نلش هذا أن كله نورمال كأ أن مركي أد ضلك الصومالية دب أقول نقطتي أد تركيا كسر نقطتي أن رنتي waxaan filayaa in xilli markaasi yani adduunka xogaha ka soo maqanayd hadana marxalad yani wadanka kala aad ku la soo gudboonaatay yani aad ku soo biirtay marxaladna aad uga tagtay marxalad kalena aad markaasi ku timid dalka in maxay ahaayeen caqabadooyinkii yani ugu markaas ugu darnaa ee aad la kulantay marka dib u noqotay wallahi horta aniga hada caqabado badan wadanka akala kulma jirin markaan xogaha yani waxa caqabad ah marka aan arko dhalinyaradii asalka shaqeynayay oo shalay islaamowday inay meel walba aan yani wax walba aan wada sameeyneenay markii aan arko ayaa caqabad nafsadeeda dareemi jirtay laakiin caqabad guud wadankii aan arkay ma jirin meel wanaagsan aan deganaa yani mar walba magaalada waan iman jiray dhalinyaro badan oo yani aan asxaab ahayn oo runtii igarab taagnaayeen oo mar walba garabkayga ahaayeen oonan i dareensiinin inaa yacni qof riyaan ahaa noqday runtii qofka markuu kaligiis yahay ayuu wuxuu dareemi karaa caqabadooyin badan ay noloshiisa ku soo wajahdaa
أنا الحمد لله على شغل العالمين والد إجعل ولال إجعل فإله إسيي ورنتي هبين إيا مالين أنا إيا كورتوغين هذي هوي دي معانتا إلهي قهرازيو ورنتي هوي دي إن مانتي وحوال بيتو ودوني دي لدي إيه سمي كورتو وإيه سمي الله لكن أود يانا لهينين رنتي عقبات هذي آن نلوشيد أنكو داري من بقالة دا مقودشة مجرت أنا آهين فإيسو يكورمي يعني sidaan gormad ka bixi doontaa mar qarmka isil kaambi way jirtaa in isil kaambiyo oo is iraahdo warnimayo maxaa dhacay dadka ma dadku waa ka dubanta waa ogaa in dadka ku dubanahay yani maad qof urtay yani isku mid manihin markaas waxaan nareeymaa xoga wax oo maaragtay culays runtii habeen habeenada kamida ayaan waxaan imid banaadir restaurant ku yaala Istanbul restaurant la raho yaraan walaalaha i waday iyo wiilkan wiil yar oo ilaashay waxaan soo galnay meesha Ramadaankii ahayd waxa qarax ka dhacay meel wax yar ii jirtaa irida ka soo galnay gaariga aan ku soo galnay gaariga naga dambeeyay aqraxay dadkii la socdayna wada arreen kulli yani meesha loo cararay anigu carar kiri waxaan isku taxalujiyay markii dadka dhaw wada carareen yani waxa ay seenay dadka markuu qarax dhacay waxa jirta markii meesha uu qarax ka dhaw wax yani dadkan qaraxyada sameeya way soo galaan waxaan ishaar baa ku laga soo gelin rabay mar oo kale Allah gaariga yar rixrixda meel darbiya istaagay wa markii ugu aqbada yani markii la dhax aqbad gudu markii abinkaas ay yani aan arkay dhig dadka oo way wada carareen yar muqtar Allah wuxuu Faiza sana Faiza ida soo baaq arteen aan dhahay intee jooga aniga waxa ma habeenka san dareem yani inta ka horeysay waxba ma dareemi jiray laakiin awood ina iga maqan tahay habeenka san dareemay in Faiza in waxaan soo gaarnay qaybii dambe ee barnaamijka in maxaad marka in ummada Soomaaliyeed iyo waliba in dawladda Soomaaliya inkastoo dawladdu ay hawshaadu ku hawlantahay isla markaana gacan weyn ay ku siisay ee aad runtii ka codsan lahayd walaahi in dadweynaha horta shacabka Soomaaliyeed runtii inta ducada ila garab taagan inta heelada ila garab taagan inta mar walba jecel in aan caafimaado aad baan ugu mahadcelinayaa waana maasantiin runtii ducadiina intaan ku soo gaaray ducadiina wax walba ii noqotay ducadiina wax walba ii dabooshay ducadiina wax waliba ku helay aadan u maaseen ummada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan halkaan horta ugu mahad in aan ugu tacsiyeeyo ugu horeyntii waan ka xumaa markii hore taa la rabay inaan tacsiyeeyo waxaan halkaan tacsiyad tiraya la uga diraya dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in dagaalkii ka dhacay gobolka Shabeelada Hoose qasatan degmada Bariire inta dhimata Allahu naxariisto inta dhaawacan Ilaahay waxaan ka baryay inuu dhaawacooda u booyadhayo carruurta iyo waalidiinta iyo xaasaskii ay ka tageen inta dhimatan inuu Ilaahay samar idinka siiyo anagana samar inaga siiyo waan ka xumahay runtii waxa weeye wax aad looga xumaado waaye waxaanan yacni aanan maqli karin qof askariya markoo dhinto Ilaahay subhanahu wa ta'ala inta dhimatay jannada ha ugu bishaareeyo inta dhaawacana Ilaahay ha uga dhigo dambi dhaaf caafimaad taban Allah siiyo hooyooyinkii iyo carruurtii ka dhimadeenna samar iyo iman Allah ka sii Ilaahayna waxaan ka baryay xaasaska ay ka tageen wax bedela yacni inuu Ilaahay ugu bedela wax khayr qaba inuu Ilaahay ugu bedela aan ugu ducaynayaa waana ka xumahay arrinta si dhacday waxaana rajaynaa yacni laba dhagax marka isku dhacdo mid baa jaba runtii jabka inala raadinaya naguma dhicin geysiina hadaa maqasho hooyis baa gablanta ninkii fulaya waa ninkii habeenka soo guureeya iyadoo maaragtay dadka gadaal ka toogta marka waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guul iyo gobonimo waxaan idinku ogaahay kartidaas geysinimadaas runtii qofka markaad qaanad ka sheekeyn kartaa aad iyo aad hooshin waxaan rajaynayaa inay sii socoto marna ma idin hakan magaye marinta waa Ilaahay laakiin sidaad ku socotaan insha Allah ta'ala ku sii socdaan leeyahay mar walibana Ilaahay subhanahu wa ta'ala xaqiisa idinka soo duceeyo Ilaahay in la garab galo cadawgana inuu Ilaahay idinka reebo runtii umusha wax kale sheega ma garanay markaan arko qof maaragtay dhaawac ama qof maaragtay dhibana
runtii aniga dareema baaqa ugu dambeeyo ee aad umada u jeedinayso iyo dowladahaada in han harto halkaan aan ka codsanaya markoobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba qasatan ra'iisul wasaaraha xasan cali qeyre horta mudane ra'iisul wasaaraha waxa taa qof aad u wanaagsan qof waxa taa qalbi fiican qof runtii waxa taa wallahi aan ku dhaartay qof ahaad qalbi u fiican leh jecel in wax walba qabto laakiin runtii ra'iisul wasaare wax waaye in waxa ku jirto waxa la maraya xaalad adag runtii ra'iisul wasaare wuxuu ku leeyahay in ilaahay kula garab galo ilaahay ku fuuday waxaan ka codsanayaa aniga oo ah Faiza Cabdishiid Cabdiusmaan hawshaadi hawshaad ii qabatay qeyr allah kaasi halaha dhiman waxaan ka rajaynayaa mudane ra'iisul wasaare inaa ii soo dhameystirto waxaan saas u leeyahay wax kale tama ahan mudane ra'iisul wasaare xaaladeeda aad u xun tahay maadaama la yidhaah boqolkiiba labaatan maalintii ugu horreysay aan is aragnay waa garan kartaa hadalkii aan ku dhahay waa dareemi kartaa hadalkii aan ku dhahay adiga iyo weliba madaxweynaha runtii meeshii aan shalay idiin sheegayaan taaganahay xaaladeeda maadaama la dhahay boqolkiiba labaatan ay tahay in mudane ra'iisul wasaare in arrinteed lasoo dadajiyo hadaysan dhib ahayn anigana xumaan iga ma ahan waxaan raadinayaa waa caafimaad waxaan intaas u ordayaa waa caafimaad waxaan jecelaha waa caafimaad runtii mudane ra'iisul wasaare shalay adiga shafka ii tumatay adiga ii istaagay adiga yacni ii muujiyey in aan ka dhashay dad adiga ii muujiyey inaan dad leeyahay oon maanta dowlad saxa aan leeyahay waxaan ka codsanayaa insha allahu tacaala halaha dhimna inaa ii dhammaystirtid baaqaygana waan kusoo gaari doonaa haddaa leefii daawanayso iyo hadduu kusoo gaari doono marxaladeyna way sii socotaa boqolkiiba labaatan haddii oo maaragtay xiliyo kaletii oo bilo kale ku darsadani dabcan boqolkiiba eberaa imaan doonaa laakiin inta haddaan qabashada leeyahay ayaan rajaynaya in maaragtay aan wax ka qaban doonto aada baan kaaga mahadcelinayaa Faiza waqtigaaga qaaliga iyo sida quruxda badan aada runtii barnaamijka noogala qayb qaadatay ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa runtii in caafimaad taamaha uu ku siiyo rajadaada caafimaadna ilaahay uu dib u soo celiyo dowladda iyo ra'iisul wasaaraha sidaad sheegtay runtii caafimaadkaaga ku howlana hawsha iyo dadaalka ay wadaan iyagana inuu ilaahay la garab galo aanan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga gudahantaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka sooyaalka nolosha oo aad kala socoteen telefishinka RTN anigoo intisaar saale xuseena ayaana barnaamijka idinla socodsiinayay waxaa barnaamijka caawa marti ugu ahayd Faiza Cabdirashiid Cabdi oo markaasi lagu magacaabo Faiza Wadani waxay ka mid ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaa shil gaari markaasi ay gashay 2016 bishii 9/26 halkaasoo ay markaasi ku sugnayd gobolka Shabeellaha Hoose dhanka farsamada waxaa barnaamijka gacan iga siinayay Cabdi Xakiin Ilbuur iyo sidoo kale Silvia oo dhanka kaamirooyinka gacan inaga siinaysay intaan barnaamijka midla muda ku kulmi doono nabadgelyo. Halkani waa RTN.